horta runtii shaqala'aanta dalka ka jirta waxa weeye waa dhibaato weyn oo dhalinyarada nimanka soo wajahday weeye. Dalkeenna dhaqaalihiisu dee waa iska kooban yahay, inkastoo imikaan arkay in dee la qabtay xoogaa la xareeyey oo barnaamijka shaqo qaran oo dhaliya waa yanaasha wasaaradaha lagu qaybinaya, laakiin barnaamijka abuurkiisu dee waa barnaamij kulli culays badan, culayskiisa la iman doonu noqonaya oo wasaaradaheennii waa kooban yihiin, kaaniyaadkeenoo dhan baa iska koobanba. Marka anigu tal ahaan haddii aad weydiisay waxa weeye, horta iskuulladu markaad isli ama ahaan jirtay ama caalamkaba ka jirtay waxa weeye, iskuullada marka uu ka baxo ilmuhu waxa weeye laba dariiqa ayaa loo jeexaa. Qaar waxa weeye waa vocational schools-ka waxaan la yidhaahdo, qaarna waa sekondary waxa weeye vocational school waa dugsiyada mihnada, oo imika runtii qabo in dalkeenna aada iyo aada iyo aada looga baahan yahay. Qaarna waa akademiga waxa weeye waxa loogu talagalay sekondary, waana ku ilaa jaamacad uu gaadho ayaa loogu talagelaya. Marka dee innaga maanta intaas oo arday oo jaamacadeyn umaba baahnin baan qabaa. Dalkana sida shaqa abuurka loogu heli karo waxa weyn la xoojiyo iskuulladii vocational training schools-ka la odhan jiray in la xoojiyo weeyaan. Dugsiyada mihnadu waxa weeye waa dugsiyada masalan technical schools-ka, dugsiyada farsamada gacanta, allahuma salli calaa maxamed, dugsiyadii beeraha, xanaanadii xoolaha, nurses-ka, iskuulladaas waa iskuullada la yidhaahdo vocational schools-ka ama dugsiyada mihnada ee ilmuhu isku shaqaysan karo markiiba shaqada isagu uu ku abuuran karo. Maantana waxay tahay dalkeenu war intaasoo sekondary ama intaasoo deeyeen u leenay, haddii aynu wadnan waxa weeye runtii dee way adkaanaysaa hadhowtay in dalkan shaqo loo helo. Marka anigu waxaan qabaa in la xoojiyo dugsiyadii mihnadaha, la xoojiyo oo aada iyo aada loo xoojiyo dugsiyadaasi, si ilmuhu marka uu dugsiyada dhammaysto uu asagu shaqo dee u abuurto u shaqaysan karo ayaan anugu aan qabaa. Waana fikrad caalamka oo dhanna ka jirta, aada iyo aadna muhiim u ah dalalka soo koraya khaasatan, oo dadkan in gacantooda wax la baro si ay dee u shaqaysan karaan, ee aanay u sugin qalin iyo warqad iyo kombyuutar aanay u dul fadhiisanin, iyagu ay gacantooda oo ay ka maarmi karaan xataa inay dowladda shaqo ay ka sugaan ay ka maarmi karaan ayaan qabaa anugu.